Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wiil 7 sano jir ah ayaa waxa uu u soo raacay hooyadii si uu ula booqdo qabriga aabihiis, aabahaas oo uusan arkin noloshiisa. Wiilka aabihii wuxuu dhintay isagoo wiilku caloosha hooyadii ku jira. Kadib markay ka soo laabteen booqashadii qabriga aabihiis, meel u jirta 150 kiiloomitir oo lagu magacaabo Abwaa ayaa waxa ku asiibay hooyadii xanuun aad u daran, kaas oo ku kalifay inay wiilkeeda qabato xabadka sageliso iyada oo dhunkanaysa oo ooyeysa. Kadibna si tartiib ah ayay gabadhii u geeriyootay oo naftu ka baxday. Wiilka yar lama socdo cid aan ka ahayn gabadh lagu magacaabo Ayman, taasoo ku kafantay maryaheedii wiilka hooyadii. Gabadhii waxay bilowday inay wiilka ugu wacdo si uu uga caawiyo qoditaanka qabriga hooyadiis. Wiilku misana wuxuu fiirfiirinayaa hareerihiisa oo waxa uu raadinayaa hooyadii isagoo leh ummi. Haddaba sidee buu ugu adkaystay wiilkaas yariiska ee 7 sano jir xanuunka intaas leeg? Miyaad garanaysaa walaalkay wiilka? Waa Nabiyullaahi Muxammad sallallahu alayhi wasallam. Haddaba si kastoo adduunyada ciriiri ku geliso, xasuusnow nolosha Nabiyullaahi Muxammad sallallahu alayhi wasallam. ku xidhnow hadaf media qanaat hadaf markasta waxaad ka heli doontaa waxyaabo badan oo noloshaada wax ka bedela.